maamulka dawladda hoose ee degmada berbera ayaa maanta duuleedka magaalada berbera ku gubay baca aad u tiro badan oo laga soo ururiyay dukaamada iyo meheradaha waaweyn ee magaalada berbera kuwaasi oo ka mid ah bicihii hore ay u mamnuuceen xukuumadda somaliland islamarkaana ay xeerka ka soo saareen golaha wakiilada ee somaliland waxaan halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha dawladda hoose iyagu faahfaahin ka bixiyey bacahaasi la gubayo iyo weliba meheradihii laga soo ururiyey aanu joognaa inaan gubno baco laga soo ururiyey magaalada berbera bacahaasi tiradoodu waxay gaadhaysaa kun oo xabadood bay gaadhaysaa oo isugu jira bacaha loo yaqaano bacmiikada iyo bacaha maanta halkan waxaan u joognaa sida mas-uuliyiinta iigu horreeyay ay sheegeen inaynu halkan ku gubno bacihii dalkeenna ka mamnuuc ahaa run ahaanti ka dowlad hoos ahaan ama ka qaran ahaan laguma raaxaysanaya ama raalli lagama aha dhaqaalaha bartan ku gubanaya mar walba la gubayo laakiinse waxaan mar walba isbarbar dhigaynaa inu eegaynaa waxa weeye anfaca uu sheegan inoo leeyahay iyo khasaaruhu inoo leeyahay sheegana ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada berbera mudane cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay in maanta hanti intaa leeg ay gubaan isagoona ugu baaqay ganacsatadu inay u dhega nuglaadaan waxyaabaha laga mamnuucay dalka kuwaasi oo ay kow ka yihiin bacaha oo deegaanka aad iyo aad ugu xun intaa yaramka idiin muuqataa waa 68,000 oo xabo 68,000 oo midh weeyaan haddii 68,000 mid lagu sii daayo magaalada berbera way qabsanaysaa kun kushina somalilana la siiya waa 68,000,000 oo shi somalilana waxaan gubaynaa imanka marka dollar badalna waa 10,117 dollar weeyaan marka 10,000 oo dollar oo dad ganacsata ah oo magaalada degan ay leeyihiin inaynu dab surnaa dawaa damqasha ay leedahay marka ganacsatada waxaan soo jeedinaynaa waadee wax ay faa'iidaad ka hesho meheradaada u furo sheegu markuu sharciyan wuxuu ku xaaraantimoodaa marka maficiisa iyo madaradiisa ay madaradiisu badato xaaraanbay noqonaysaa marka sheegu marka lagu sheegay weli madaradiisa dhibaatadiisu intanay leedahay qof isna laa tahay waxaan ku leenahay wax kale dhiiri geli bacmiike iyo bacwaay la qabadaa iyo bacaha yaryare deegaankeena dilaya ha ka dhigan ganacsi baan leenahay waa shaqadayadii habeeye maalin waanu ka shaqaynaynaa waanu soo qabanaynaa waa kugu xidhaynaa maxkamad baa ku horgeynaynaa talaabo sharci waafsaba ka qaadaynaa marna jixin jixin xaris ku samayn mayno waayo bulshadii iyo deegaankiiba waa dhibaysaa marka waxaan kusoo gabagabeynayaa uun ganacsadoo waxa tahay macaashtoon faa'iido doon baa tahay wixii aa faa'iida leed marka dabka la sudo ee maxkamad lagu geeyo lagu xukumo dimaa soo shaqo tegi maan leenahay ee wax kaleu soo shaqo tag wax wanaagsan soo shaqo tag beddelkeedii baa meel baynoo buuxa oo wixii lagaga guuray ayaa lagu sheego lagu i bedelkeedu waa noocaya noocaya noocaasa isticmaal marka aad baan uga xunnahay shaqadaa maantaanu qabanaynaa waxyeelada baahsanay ku haysoo dhaqankeenna deegaankeenna diinteenna ilaa waa diinteenni weeyaan marka sheegan dee muxaaramaadkii uu kaaga biirayaa dee walama daraysaa farabadatae marka waxaan leenahay bulshadeeda reer berbera ma jeclaysano intaan meheradiina galo inaan soo qaadno dabadnaan dab surno kugu xidhno waxaan jeclaysanaynaa inaad liibaanto aada horumar gaadho oo businesskaagu barakoobaan doonaynaa maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g
ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group